maamulka gobolka mudug isku duwaa wasaaradda caafimaadka gobolka iyo dhaqaatiirta ka howlgasha magaalada gaalkacyo ay ka mid yihiin ajaanib ayaa maanta ka qaybgalay daahfurka ama xarigjarka qaybaha cusub ee isbitaalka james ee dhagacadde oo lagu soo kordhiyey qalab cusub oo looga maarmi doono safarada caafimaad ee dibadda sida kansarka baarista macdanta iyo burburka lafaha mashiinka keliyaha dhagaxa looga burburiyo iyo MRI-ga ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay doctor dhagacadde oo ah madaxweynaha jaamacadda iyo maamulaha isbitaalka james ee dhagacadde ee gaalkacyo waxa weeye oan rabo inaan la wadaago waxa weeye oo demis walaalkeena mataqaan ethiopia ka yimid istobatologu ku yahay specialist waxaan rabnaa babsmir test inaan suubino waa taqaanii baan u malaynaya kulligiina babsmir test waxa weeye screeninga kansarka xubnaha haweenka especially mataqaana minka especially servicska waad ogtihiin kansarka servicska wuxuu ahaa kii adduunka ugu badnaa oo ka horeeyey kan sababada iyo kan naasaha labadaba hadda maanta absolutely tobanka ugu horeeya kuma jiro sida loo baabiiyeyna waxa weeye simply iyadoo imtixaankaas la qaadayo waana wax dhib yar lacag badanna aan joogidin nin kastana mataqaana wooda inuu suubiyo kale oo yani aan rabaa inaan tilmaamo oo ku jira meeshaan waxa weeye problemka liptotrisiga soomaalida 90 haddayba ka badnayn percentage keliyahooda dhagax baa ku jira maalin kastana waxaa loo aadaa xamar oo lagu qalaa qalliinkana waad ogtihiin mataqaana belvika keliyaha sida ciriir u yihiin waa suubsamayaan again waana mataqaana meeshiina ciriiri bay noqonaysaa dhibaatada badi waa kasii badataa tii horoo jiday kanu waa midka ugu caasaysan adduunka hadda ka jira oo lagu burburiyo wuxuuna ka qaybsan yahay saddex qayb waxaa makiinada jajabinaysa ultrasound iyo x-ray siam oo isku wada jiro compact meesha marka dhagaxa sa fiican baa loo centrationka loogu suubinayaa laguna baabiinaya dhinaca kale dhakhaatiirta ka qayb gashay daahfurka qalabkan cusub ayaa soo dhaweeyey dadaalka caafimaad ee uu wado isbitaalka GMC doctor dhagacda siduu kaga dhawaajiyey ahayd dadka qofka marka xanuunka lagu sheego way naga cararaan waa runtiiyo way naga cararaan soo ada garanaysaan marna adaa talada leh marna tala adiga maliyid haddii xanuunka buro noocay doonto maata jirkaaga meel ka mida ka soo baxday waxaad ogaataa tala adiga maliyid fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ahla dikriga intaad u tegtid waxaad tahay warniyo buradaanaan isku arkay ama structurekaad isbedelay baan isku arkaye maxay kula tahay markaasuu qofka dhakhtarka intuu eega xaaladaada ayuu ku oranaya warniyo taladaasi halkaasi halkaasaad maraysaan ila maziid min altatawur waaltaqadum ana tafaajat bihadihi alajhiza aljadiida almawjuuda xaaliyan fi hadha almashfa هذه الأجهزة تضاهي الموجودة في مقاديشو حتى في بلدان العالم وأنا متأكد أنهم سيستفيدون منها كثيرا وخاصة طبيب العظام وحن ليها مركب وقت أسوكو بيا همبليا كدب ترقع عد تيم كا وإذا همبليا لنا وحن عطسنا يا سنة كصوص عدا ملك على قوانا يا صوماليا في المدو قد خوراوي أقويها لكجرة برفسور خليف بلا أي أساس خير الله سيو كورونا كل عي سويد مصوت دور لها وباقضي لكن waxaa jooga dhakhaatiirta taqaaneen bay dhaba joogay oo meesha hoggaaminayay tiimka iyo wasiirada caafimaadka joogay waxa kale joogay cabdi geelan liyaasna reer muntlaan ajay runtii xaqiiqadii waxa soo ka sabax meeshaas wax aad lagu hambalyeeyo bilowna uu ahaa waxaan codsanayaa marka in la midoobo aqoonta iyo intaba marka hadda waxa meesha yaalla badankoodu wixii waaweyna qaar baa ka sokeeya qaarna wixii waaweyn anagu aan haysanay waxay ka jiraan meel fog bay ka jiraan marka tuuliska hadda maanta halkan yaala iyo mashiinadani waxay noo anfacayaan in research la samayn karay laga samayn karayo especially in the area of histopathology oo kaashanaya mashiinadan kaleeto wixii iyaguna ay ka qaban karaan taasi waxa weeye run ahaantii guul u soo hoyatay caafimaadka puntland usoo hoyatay weye especially wasaaradda caafimaadka waxay tani aruurin doontaa oo mataqaana isu keeni doontaa dad fara badan oo taya leh oo waayey meel ay ku maxdan waayey ama meel ay wax ka sheegan waayey baa qalabkan isu keeni doona haddii aanlaydno dadkeennu waxay aadaan meelo kale wax badan bay soo noqnoqotay laakiin innaga waxbayna kama maqna xaqiiqada marka laga hadlo dhakhaatiirtuna way ogyihiin wax walboo loo baahnaa waa inoo yaallaan
cilad baa jirto way kala firiqsan yihiin, waa wax jirta, laakiin wax kasta oo loo baahnaa magaaladeena way yaallaan. Marka waxaan ku boorin lahaa dhakhaatiirtu horta iyagu inay yeeshaan, inay xiriiraan, inay referalka ay sameeyaan, inay ka warqabaan meesha wax ka jiraan. Mashiinadani hadda meesha lagu soo bandhigay waa mashiino yaalla isbitaalka GMC, waa laga yaabaa isbitaallo kalena inay yaallaan. Marka inaynaan isku koobin ama qofka markaas wax isaga available u ah meesha ka shaqaynaya, laakiin meeshaynu u baahanno oo meesha uu jiro inaynu u refer garaysano, intaas un baan buurinayaa. Dhakhaatiir un baa meesha u badan, marka intaas baan jeclaan lahaa inaan gaarsiiyo. Ugu dambeyn, gudoomiye xigeenka koowaad ee gobolka Xasan Cabdullaahi Wardheere ayaa ka hadlay munaasabadda daafurka qalabka cusub ee isbitaalka GMC. Anaga ka dowlad ahaan isbitaalka GMC runtii waxaanu la leenahay macrifo waxaa ku xiran saraakiisha dowladda gobolka howlgala, sida isbitaalada oo kale. Isbitaal guud baynu tagnaa, Sarbashiir baynu u tagnaa, laakiin haddana isbitaalka dhagacadda waxa weeye adeega runtii u haya gobolka Midug. Isbitaalada fikirkaagu ku jiraa doktorka iyo tiimkiisa waxaan ugu hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan. Dhammaan waxaa idin rajaynayaa isku duubni iyo caafimaadka gobolka oo insha allahu heergal. Aad baa u mahadsantihiin. Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Galkacyo.